marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. maanta waxaan halkan u soo fadhiistay oo aan fariin rabaa inaan u diro waa gobolka Awdal iyo magaalada degmada Gabiley la yiraahdo. waa labadaa maanta fariinteedu waxay ku socotaa. waxaan u malaynayaa Soomaaliya haddii guri la dhisayo seeskaa laga bilaabaa. marka qasab bay igu noqotay inaan dhulkii aan ka imiday aan fariinta ugu horeysa u diro. waxaan ku horeynayaa gobolka Awdal. anuma sheegayo salal iyo waxaan cusub ee iminka la sameeyay ee dadku samaysteen nimanka wax raadsanaya kama hadlay gobolka Awdal intii loo oran jiray waa Saylac, Lughaya, Salal waa intii loo yaqaanay gobolka Awdal. waxaan rabaa inaan maanta u sheego horta dawladii maxay tahay kelmadda in la helo ilaan waxa hoos baa laga soo unkamaayo. inta aan anagu ogahay ee ummadda caqliga lina og tahay dawladii waa dadka. dawlad waa dadka maaha ninka qoriga sita, maaha ninka direyska xidhan, maaha ninka xafiiska fadhiya. kuwa waxa loo yaqaanaa shaqaale. marka dawladii waa dadka. dadku go'aanku ka go'aa. inta direyska xidhanna dee dadka unbay ka soo dhex baxaan ama maxkamad ha ka shaqeeyaan ama meeshay dooni ha ka shaqeeyaane. waa intaa dawladii. haddaba dadow haddii aad dawladdii tahay yaad soo doorataa. waa xildhibaano. waa xildhibaano. gobolka Awdalow nimankaasaa ah dawladda. nimankaasi iyo ah dawladda haddaynay sogayn. haddaba annagu waxaanu ognahay intaasoo mashruuc inay Somaliland hesho. dee halkan kuguma soo tirakoobi karayo. oo Yurubiyaanka intaasoo lacag laga qaado oo Maraykanka intaasoo lacag laga qaado. intaasina waxay tagtaa deegaamada bariga dhul daaqsimeedka. Soomaaliya oo dhanba og tahay inay dhul daaqsimeed tahay dhulkaasi oo inay cidi degin. iyo 29 sano lagu dhisaa. marka waxaan u malaynayaa xildhibaanada gobolka Awdalow waxaa macluumaad soo gala ee shaqadiina ahayd inaad daba gashaan wixii dawladaha soo gala dee warkama haysaan baan u malaynayaa. dadkuna idinku ini doortay idinkaana dawladda ah. shalay u dambaysay oo maalintii Axaddii oo maanta 3 cisho laga joogo dee 3 nin oo ilmaadeera iyo Hargeysa wax ku saxeexday inay waddanka dhan doorasho geliyaan. doorasho qaldan oo aan la ogeyn in xuduudaha la baadho cidda ku jirta iyo cidda degan la baadho ana wax baadhan la iman iyo rabaan doorasho inay u qabtaan. shalay u dambaysay kamayni hadlin nin xildhibaano ka hadla maan arag. waxaan arkay in boorama dadkii shacabkii iyo masaakiintii idinku ka mas'uulka ahaydeen ee mas'uuliyadda layniisiyeed lacagta ku qaadanayseen inay hadlayeen ay qayliyeen. waa carruurtii ninku dhalay. waa carruurtiinni inay qayliyasay.
malaha waxaan u malaynayaa idinkuna waa iska qayilaseen marka ninka xildhibaankow dee anu labaan ku haystaa laba mid baa tahay in waxaan laguu dhiibayba aanad shaqadeeda garanayn waxaa laguu dhiibay mas-uuliyadda qaad lagu yidhi inaanad shaqadeedaba garanayn iyo dee inaanad dhulkaba lahaynoo soo gashay labadaa mid weeye kollaytay tahayna waa la ogaanay marka dadkow idinkaa dawladee nimankaa idiin hadlila dee idinkayni jirtaa sidii aad mataqaanaa u beddeli lahaydeen taasi waa mid idinka meesha inii taalla waxaan la hadlayaa maanta oo aan jawaab halkan ka siinayaa nimanka gabilay degan ee xildhibaanada dee waxaan u malaynayaa malaha waddanka ma taqaanaan magaalada gabilay halkay ku taallo iyo xuduudda etoobiya dee fartaa gaadha saacad baa loo lugeeyaa degaankaagu intaasuu yahay degaankaaga aan wada degnaa waa intaa marka tii alla loo eego marka ta ingiriiska loo eego anoo labadaa markhaatiba haysta waa intaa marka abti qabiil qaran ma noqdaan u malaynayaa qabiil qaran noqon maayo waxaynu ku xisaabtannaa waa xuduud maalinta aad ii keento inta kaa degan etoobiya iyo inta kale imgaraysa dhul daaqsimeedka bariga maalinta aad ii soo qorto eed ii keento ilaan dhulka anaa iska leh maalintaasi dawlad saacadaan kuugu samaynay saacado iyaan dawlad kuugu samaynay waxba kuugu daalin maayo adiga intaasaan kaa sugayaa waxaan rabaa haddaba inaan halkan fariin adag uga furo ninka waddanka degan ee gudaha ku jira ee gabilay degan war ninka maanta ku yidhi taliyaha qaybtu waa aniga taliyaha ciidanku waa aniga taliyaha security-gu waa aniga xildhibaanadu waa aniga madaxweynuhu waa aniga aniguunbaa wax kala aqaana ee adu wax ma garanaysid ee dhulkana kuugu yimiday arrinkaasi muxuu u baahan yahay su-aashaasaa isweydiin leh ninkaasi maxaa u hadhu u baahan yahay wixiiba qaadaya ee welibana abti kuu sheeganaya waxaan u malaynayaa ninku naagtaaduu rabaa taasunbaa u hadhsan dee maalintuu doorashadaa qabtana waa guursan naagta isagaa guursan wax u diidayaa ma jiro marka aday kuu taallaa si aad u tashan lahayd haddaba waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysta halkanna ilaahay technology-gan uu siiyey nimanka bariga ee laasqoray degan ninka maanta intuu ciidanku dhex keentay ubadkaagii 2020 meesha adduunyada meel kastaba la yska arko ninka kula qoys waan kala goynayaa ee isagiina aan xuduudda ku jirin dee ilaahay ma oggola taa ilaahay ma oggola taasoo diinta islaamkay ku qoran tahay bal haddaba waxaan kaa rabaa maanta war nin diinta yaqaanaa inaguma jira miya war ninka kitaabka qur-aana u eega ninka qoys kala goynaya waxa ku qoran u isticmaala
واستعمال الله يري الله يري لما ديدي markaad warkayga maqashana ninka tuqarraq jooga ciidanka iska kicinaya waa nin shahiid ku dhintay marka taasi waa mid adiga meel ku taala saad yeeli lahayd ee kitaabka quraana ugu eegi lahayd waxaan halkan uga faa'iideysanayaa nimanka ciidamada ku jira ee tuqarraq ku jira wardiinta muslimku ma ogola in qoys la kala gooyo ciidan la dhex dhigo war iskaga soo baxa xuduudaha ninkii ku dhintaa waa ahlu naar dagaalka ninkii ku dhintaa waa ahlu naar dagaalka war iskaga soo baxa dhulka idinku ma lihidine reeraha ciidamada ka dhex fura ilaahayna ka baqa Soomaaliya sheera dadka ay gaadhaana ka soo jawaaba idinka la sugayay